marka waxaan u jeedaa qiso aan in yar rabo inaan soo gaabiyo, ayaan rabaa inaan in yar laba kelmadood ka idhaahdo. Qisadaasi waxa weeyaan, anoo jooga meel la yidhaahdo Nidaamuddiin, waa xarunta tabliiqa tajdiidka juhdiga qeyra marquubiinka ah oo ku taala Hindiya. Ayaan casar, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum, markaan sidaa aan u tukannay baan waxaan arkay nin blue-eyed ah oo Yurubiyaan ah oo dhinacayga ku tukanaya. Markaasaan ku yidhi, markaan salaadii adkaatii dhammaysanay baan ku yidhi, kulley Yurubiyaan baad u egtahay, diinta kuma cadaalanina, ma ii sheegi kartaa sidaa diinta ku soo gashay? Markaasuu yidhi, waqti ma haysataa? Markaasuu waan ku yidhi, ha waa haystaa, qisada ma sheegi karaa? Baarakallahu fiik. Marka waxaan wuxuu yidhi, anigu waxaan ahay Jerman, Jermanka aan ku nin Jermanaan ahay, waxaan ahay buu yidhi mechanical engineer, Filipiin baan u guuray buu yidhi. Waxaan guursaday qof dumar ah oo ah budhuu, diinta budhuuga haysata, wiil bay ii dhashay. Wiilkii markuu jaamacad levelkeeda gaaray wuu na dhibay, iskuulkii si fiican jaamacadda u tegi maayo, mukhaadaraad arrimo waxa annagu la liidana, unbu maanta dambe ii yimid oo wuxuu yidhi, aabe waxaan rabaa inaan muslim noqdo oo diinta islaamka soo galo. Markaasaan ku yidhi, oo aabow diimuhu waa badan yihiin, maxaad islaam ku doortay? Markaasuu yidhi, aabow wiilal baan jaamacadda la dhigtaa, oo haddii ay aabow sheekeeyaan run bay sheegaan, oo aabow hadday ballan galaan way oofiyaan, oo aabow hadday nin miskiin arkaan way caawiyaan, oo nin weyn hadday arkaan da' ah way xushmeeyaan, mid yar hadday arkaan way u naxariistaan. Aabow sifooyinkaas intaan ku arkay baan jeclaystay, sidaas awooday diintata waa diin wanaagsane ii ogolow. Markaasaan ku yidhi, aabow you are a grown up man, nin weyn baad tahay, your choice is your choice. Markaasuu, laakiin hooyaa ii diidan, oo maxay ku leedahay? Waxay tiri, waree annaka diin saddexaad nala soo geli, ama sida aabbaha Kristan noqo, ama sida anigu aan ahay budhuu, budhuunimada ila soo gal. Markaasa masaasi kuu tiri, haa arina keen. Wuxuu yidhi, tallaabada aan qaaday ee wiilka aan raacay baan u malaynayaa Ilaahay inuu igu naxariisto anigana islaamnimadan igu siiyey. Wuxuu yidhi, wiilkii ina keen baan ku yidhi. Markaasaan islaantu tiri, aya wiilkan ma kula hadlay? Markaasi tiri, haa. Oo muxuu kugu yidhi, sidaa? Oo maxaad ku tiri? Dee waxaan ku yidhi, annaka labadaa diimood mid saddexa nagala soo geli, ee anigu diintan aad budhuuga haysato markii aan ku guursanayay miyaan anigu kaala hadlay? Markaasaan yidhi, ay tiri, maya haddana wiilkayga ha igala hadlay, diintuu rabo ha qaato ha igala hadlay. Wiilkii markali un baa noloshiisa isbedeshay. Subaxii ninkii aanu anagu kicin kari weynay waa kacayaa, masaajid buu aadayaa, wuu imanayaa, quraac buu noo sameeyaa, mam dad breakfast ready. Markaasaan gacanta intaa sidaa iraahdaan sidaa u yagaa weyday yar ay iraahdaan, ma aragta ninka diinta u diidaysay. Wuxuu yidhi, habeenkii masaajid soo qaataa lugaha iyo wuxuu dhan buu noo duugaa. Wuxuu yidhi, wiilkii baan jeclaystay, maanta dambe isagoo socday apo arrimeesiriyas ah baan rabaa inaan kaala hadlo. Waa maxay aabo? Sidaa maasan waan jeclaystay wiilkii. Wuxuu yidhi, aabe waxaan rabaa diinta inaad ila soo gashay islaamka. Markaasaan dib uu yaro fadhiistay buu yidhi. Markaasaan eri buu yidhi, anaa fikray buu yidhi, wallaahi diinta wiilkaaga sidaa u bedeshay ee sidaa ka dhigtay, aleele diintan inay diin tahay. Markaasuu aan ku yidhi, my son I am ready. Wuxuu yidhi, inanka intuu farxay buu igu soo booday oo idhunkaday. Markaasaanu sidii ku waxaysanay, wuxuu yidhi, shahaadadii buu ii qabtay, saddex maalmood oo tabliiqu i saaray, jaamacad buu igu daray, salaadii baa laisoo baray, haddana maalmihii baa la ii kordhiyey, diintii baa xoogaa laiga soo baray, waan soo noqday. Markaan ogaaday oo kutubna la isiiyey inaan naag labaad guursan karo, baan islaantii u tegey. Ayaa gabdho dow diinta ogole. Ayaa dhegayso, anigu diin cusub baan galay, kowdhe diinta aan galay waxay ogoshay afar inaan guursado. Markaa waa kula guursanayaa ogow. Markaasaa tiriyaa, haya hadday diintaada sidaa qabto, gabadh baan guursaday muslimad ah,
وحي الحق إذا نسينا وأتكنا الحديد بانوجيا قبل بان وحي تبي وحي شقارها يجي هي ماشي نلاش هي اليوردن بس بده شيء تعلين تانو كوكا بنا ماشي ورشيد بانو لين هاي تعلين تانو كوكا بنا شقارها دوانا ربحان واس بتبدلا مربع قلا سطح بربع هذا مربع فرتم بربع ربع هذا برواقه وين نجحني وين اللي يباني ما أنت دمبا سلانتي أرتيسة أيها نوتي كب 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 أيها محبا حرورتك أنا هلا المسلمي يو لا لو قلت شيء ذا ورهوي لمن كان عدد كتيرة بارير كيورن تسبب النقطة إذن كنا سيدة عادية شا معها وهبكي نتقن كعطكو تقنتان بعدد كأمدين تجعلي سينية أما كفوينية وحنا يدكوسوا قبل قبلين إياه نيك يسجها وحويلي مسلمين هذا محقق شعوي هاي بنا وحقق شعوي وحويان أفر بلادنا بحسنها بلو حنشوف يا إنديا سطح بلادنا وحنوس عذاب وير جرمني أبهي وحقد تبير قالمه أو وجي قالمه كود متي إن هو يدي قالمه كود متي أي يدي قالمه كود متي وحير مسلمون حد يلدو إله الحجابة بريتو كجلي دوم تان marka ay wax haasidinkoo nicmada haysta intaad meel la fadhiisateen aad tiraahdeen dadka nicmada ayaan loo geeyno yaan la siinin xagee baad ilaahay ka gali doontaan maxaad ku hadli doontaan idinka sabab u noqday in aabahay maanta jahannama ku jiro hadda waxaan u socdaa buu yiri adeerkay iyo adeer imaadeeraday inaan ka gaaro inaysan jahannama gelin ka walaalay waxaan uga jeedaa idinka mas'uuliyadaas idin saaran tahay dadka aad la dhigataan waa babeshin idin ka badan weeyaan babeshin kan inaad ku dadaashaan إنما الأعمال بالنيات حتى نيتك هنا كان نيته دقن كنا حاجاتية دقن كان هذا همين كنت عيسان وقت صلاة الليل كنت كتان وقت رأى إله يوم أنا كنت مانت وادا ذا له وصوم مرني وأخلاق دو ناسرين واتوسني إله يوم دقن كان ده هذا يده أفر وهو حي إله هو أفر يعني.